qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadkii odayaasha gobolka Saraagoomaadka kulan degdeg ah ku yeeshay buurta Daalo ee gobolkaasi ayaa komishanka doorashooyinka Soomaaliland ugu baaqay inaanay aqbalin in wax kasto aan sharciga waafaqsanayn oo ka soo baxa komishankaasi sidoo kalena waxay madax dhaqameedkani ku baaqeen in komishanku ka fiirsadaan sanaadiiq ay sheegeen inay si sharci darro ah waraaqaha codaynta loogu codeeyay iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxay yidhaahdeen sanaadiiqda foojariga ee la tilmaamay inay foojari yihiin ee ilaa xalay laysku haystay marnaba najiitada ka soo baxda ma aqbali doona. Shir degdega baanu ku baaqaynaa inay isugu yimaadaan. Baaqa u horreeya waxaan u diraynaa komishanka iyo madaxweynaha dalka Soomaaliland. Baaqa aan u diraynaa wuxuu ku salaysan yahay komishan waxaynu galay doorasho. Doorashadaas waxay ahayd mid sharci leh. waxaanu ku salaynay sharcigii doorashada idinkana laydinku dhaariyey. Haddii sharcigii doorashada idinkana laydinku dhaariyey annaguna aanu ku soo shaqaynay wax isbeddeli ku yimaadaan baaqayagu wuxuu ku salaysan yahay inaanan qaadan doonin. Haddii uu doorashadu sharci ku salaysan tahay, haa, waa qaadanaynaa. Maadaama maanta ay soo baxayso in boob iyo xoog iyo kushubasho ay ka dhacday oo doorashadii xalaashii iyo laga kaxeeyey, waxaan baaq u diraynaa Komishanka Qaranka oo gacantooda ay ku jirto maanta amnigii iyo dhisitaankii iyo jiritaankii Soomaaliland tahay. Haddii taa la waayo oo xaq la waayo, xaqsoor la waayo, waa nimcada Hargeysa taalla u tura. Miyay dhicin? Mana qaadan doono hadday dhacdo. Waxaanay komishanka waa dhaarateen, dhaar baa marteen. dalkani wixii runo ku burburi maayo, laakiin beenta ku burburay si loo sheegay, been waa ku burburaya. Sharci darro, sharci darro, waa sharci darro. Wax kastoo sharci cid aqbali karaysa ma jirto. Haddii doorashadaas ay u dhici waydo sida saxa ee xaqay u dhici waydo, ma dhici doonto in ay sharci darro dalkan iyo dalka kuma dhici doono. Marnaba mana lamana aqbali doono. Komishanka doorashada waxaan leenahay labay taagan tahay. dalka inaan horseedaan burburkiisa inaan horseedaan maslaxadiisa inaan horseedaan sabo sharciga ka hor imanaya wax kasta oo dastuurka ka hor imanaya marnaba aqbali mayno mana yeelayno mana aqbalayno. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.